بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. عن داود يال يدغستيال وحدكو سودواتان برامج كمدس الشعبك وحليا دان وكله اتكرا سعوتان شبل تيفي ايدا عاد شبل مقدشو وافري لباتانك جولاي احد وحان كويق دونا برامجك مدحونها الجمهوريات فدرالكا سوماليا ايا سفر كيسي تودوباد اوغو ام ببحي ماانتا دالكا مصر هالكاس اوغو بلابطي بوغش الرسمية غرون كادن عده وحا مدحونها كوسي سقوتي مسؤولين كترسن دولة دا فدرالكا سوماليا قاهرة ايو حاو كورا كل مدونا ديجيس مصر عدي فتاح سيسي قرال فلا سوماليا كسو بحيو حالقو شاقي إلا بدا مدحويني إيه كودا هالي دونان حرير كا قطادر دير إيه قاهرة يمقدشو عرماها كالي سلا سوقادي دونان نو حاكمي دا إسكاشي قال لبدا الدولوديد إيه وداقان نو إيقوم يبسدتا هاي دين عواح براشادا هادا بس دي أوركتا إن مدحوينوهو أبوحو مصر بوغشادا سوغا بلابتي مدحوينها سيدي أوركتا تاليا مركي دبلو دورتشاني طبان كي مي دور دل أيو اسكو مراي إماراتك يوكا بلاباي تركيغا إوريتريا كينيا جبوتي هي تنسانيا أيو بوغدي محافة إيداه الصومالي وجرى سعودالة دان محيلة تاهي شعبك الصوماليين لسمها حكومة دعو السمحة ديبو ديغاي أوسامين مكويشين سفرد مدحوينها فلانقين قودة يانكو سامين دونا برامجكا فرسمدو ومحمد قلتي فيغا إذا عدى عبد الله عاتو ايا فرصة مهنية اريقنا با عداني سودو بادة hagaag markale kulanti wacan qaybaha hore ayaa si aan baqadaya dooda waxay ku adantahay sidee waragtaa booqashada madaxweynuhu ugu anbabaxay masar oo dalka Soomaaliya xiriir kale leh waa dal carbeed dabcan Cabdi Fitaax Siisi ayuu wada hadal yeelan doonaa madaxweynuhu hore waxa uu booqday Imaaraadka Turkiga Djibouti Kenya Tanzania Eritrea masar waxay noqonaysaa dabcan dalkii toddobaad ee uu booqanayo madaxweynaha محيلة تاي شعبك الصوماليات عرقتي ده برامجك وحادي قصو عي سايب اللي حالتو الدول اللي حديني أفر سيديتني أفر أفرتني أفر فيسبوك كومنتا يا ديقوس وقوري ساركتي ده ده مقعا قي ميشا جوكتو هيا شاد داو ده وقوه ريو برامجك يا تليفونك ليس ها كجوري ده بعنا مداو ده كوباد السلام عليكم وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته مالي واناكسن وكوسو دوين يا دودا ادا اوغو هوريا مدحوينها قاهره وبقولي مركي اروشا يا تنزانيا او كسو لافتي سيدا ورغتا سفرده مدحوينها او مدوينك اوغو دنبي او كوبخينايو دبلوماسييده يا عالمكا سفرات مدحوينو
وكم بحاي هرتوا هاي لقى هاي ليه ما أنت تضوي قطع إنسان فجينا يو أنت تضوي سفر أرت وحويين بسوق كردينا يا طب أنا إلما حبونا وطنك فجينا يعني أبغى من الدرة واقصي تدري بالآلة يو إن جودها عارمي هذا اللي حليه لكن ما لحوينا وقف الضاري هدي له دورتي بورك سفر لكن heshiiskii dabcan balanqaadkii ayuu ka dhabeynayaa oo ah Soomaali heshiis ah dunidana heshiis la ah dalalkii oo tagay heshiis oo la soo galay Eritrea kamida ciidamadii Soomaaliyeed ayuu ka soo xog waramay Tanzania marka aad eegto dalada bulshada bariga Afrika ayuu codsigii Soomaaliya geeyay Kenya xiriirkii ayuu kala hadlay qaadkii dib loo bilaabay Djibouti bilada lagu guldoonsiiyay أديما صويد الصوب كم مقدام الحين هذا الكيس يدول مسيدة. بلد وفيهن تاين لزقدي لكن ما هنورن لها. فرت بلنقات كنا الحين وها سومالي هجيسة الدنيا ده هجيسة وهي كأنت. كنا حاوح بونت إن أديما حقولي حاول حليه. أم نجسوا لك المدو مجهل شو هيكو صدر يسدين بعدين دكتم بيسو. تدور كله إن الحين وها وحنو فجينا وتقول أنو فجينا سومالي وحنا سفرنا بدن أرتاني لما حبونا قاطفان. gudaha arimaha Soomaaliya Soomaali heshiiska marka la leeyahay horta gudaha inay horta deganaato la fiican tahay oo marka dibadda marka la aado Soomaalida gudaheeda baa fiican tahay waayahay maxaa ku baaqayaa marka gabagabadii adigu waxaan ku baaqaya horta Masar hadduu aaday madaxweynaha maanta een Ethiopia ayaa ishaayo waxaan leeyahay horta faragelintaas Ethiopia dafarkeeda waxaan een inay waa maasta telefoonka ka guay Facebook iyo saaxiibada doodiga la qayb galaya Ahmed Sheikh ayaa ugu horeeyo waxaan u arkaa sax ayuu ku soo koobay doodiisa Facebook ayuu ku soo hadlay waayay Sakariye Jirre assalamu alaykum wa alaykum assalam intaa buu ku soo koobay waayay Cabdikaafi Saciid Maxamed safarada madaxweynaha ee isdaba joog ah waxay salka ku haysaa halku dhigiisi ahaa Soomaali heshiis ah dunidana heshiis la ah wax weyn bay iga dhigantaa in dawladda cusub inay saxiix dhaw la yeelato ama saaxiib dhaw la yeelato dawladaha caalamka waayahay Ahmed Sheikh dalka waxaa ku xukuma madaxweyne Xasan Sheikh ka dambeeya aad baa u mahadsantahay asalaamu calaykum magacaygu waa Ahmed Maxamed Jaamac oo jooga magaalada Kismaayo waan soo dhaweynayaa laakiin waxa fiican in la fuliyo waxa lagu heshiiyo telefoonku waa lagu jiraa hayeeshe waxaan kor mari doonaa qoraalada kale waayahay asalaamu calaykum shabeel tv magacaygu waa Hani Haaji Yusuf safarka madaxweynaha mid wax soo kordhinaya ma ahan waa uun iska soco waayo masar wax dan ah nooguma jirto waxa wanaagsan madaxweynaha inuu joogo Muqdisho oo dhiso xukuumad waqtiga waa dhamaaday aad buu u mahadsantahay dabcan Hani saaxiibada kale waxaan eegi doonaa telefoonka halo asalaamu calaykum wa calaykum assalaam wa rahmatullah aad baan ku soo dhaweynayaa magacaaga iyo meesha ka soo hadlaysa dooda barnaamijka waa joog Saciid Cami waa kaas oo wacay gobolka Shabeellaha oo gaar ahaan Abgooy Saciid madaxweynaha diyaarad uu ka qaatay garoonka waxa uu ku sii jeedaa Masar oo booqasho uga bilaabatay maxay kula tahay booqashada Qaahira ee madaxweyne Xasan Sheekh walaal waxay ila tahay wax macna darro ah ma aragtay maalin buu yimaadaa hal maalin buu joogaa maalinta labaadna waa baxaa ma garatay haye safarkaana waa safarkii toddobaad waa ma fahantay haye ala safarna waxa ku bixi kara diyaaradda la kireynayo wafuuda daba socota qarash aad u fara badan ma fahantay haye waayay Saciid Cami iyo Afgooy jooga telefoonka ka go'ay waa rajaynayaa inaan dib isku haleeli doono oo doodiisa wadan doono aragtida kale maalin wanaagsan marka hore maalin wanaagsan waa ku soo dhaweynayaa xagee ka soo hadlaysaa marka hore barnaamijka masal cadan wadu waa Cabdikaafi qodobka ka soo hadlaya Cabdikaafi waa Xasan Kaafi dabcan saaxiibka barnaamijka aragtidaadu maxay tahay Masar iyo Soomaaliya xiriirkooda ismaxa kala socota adiga والله مصر مكان خور مريم احوينا سفر دي سيد طبعا ما هو نحسن الشيخ محمود بحقيق بدل اللي حسن سفر
أو كم حد يقول لها عن بريس كان هاي هو عالم أنت بقى وأنا كنت بقول لك سنوي هشيسيا بقول لك سودا يكلسها حتى طبعا بريس ما حياة طيب يبلغ ده أمني الصومالي أنت بقى ما هوينا والوجب الدنيا ده يعني هشيسي بلنقات كيسينا طيب كأحد إنه الصومالي بدو عالم كهشيس كلا ده كدينا إذا قلي هي هشيس سامي مركا أدي أدوان سودا وين يا دبع وحوين بينا وقد الصومالي ده إن مصر يسمالي العقاد ويشان ساحب كنما السبيان وان دلع ولانا هاي صوما إني كاليدا معايز المسلمة نغادة حيثو هشيس ثم ساحب كنما ثم نغادة حيث أدو ما سنت حسن كافي وايا هاي فيسبوك إيا ساحب بدا برامج كيلقي بقلي أيان آدي دونا وايا هاي حسن بشير وحوليها وانسود وين يا سفر كمدحوينها هندو عصب لي شعبك الصوماليات مصر ما حي نو هيان سؤال بيسوي دي برامجك وما سنت هاي ان عبد الرساق احمد مدحوينه وقتك دلك او سوداليو انت ابا ما دلك او سوداليا انت ابو سوقره دبعا واي هاي ان نور يره وحانو اركا خلد بولي هاي اسد معلن ويلقرن او فيسبوك كسو غلا وحوليا السلام عليكم شبل لطيفي مدحوينها سفر كيسا ووح وناكسن Somalia ha israacdo wala aragtida kale telefoonada dadweynaha halo assalamu alaykum halo mali wanaagsan telefoonka xiga iyo daawadaha ku jira ma dhigista ku jira assalamu alaykum alaykum salaam shabeel mali wanaagsan xagee ka soo haleysaa walaal barnaamijka soo kala wal warfana wada sahrawi ويا سهروا هدي على سعوت الدودة سفر كي تضباد أيو مدحون وبحاي جرانك مقدسه ودارك قات قاهرة وتجي سيدا كل مغطى عديك والله عداني وح إلك هذي أمد الصومالي وأدن إني سنو إن درجتك أو وح فهمت إني سنو وح صح عين ولا دريمي كلا عرنت بركة حاول منك مرت عديك هوس إسكسود وقولي وقولنا نسية ayaa banaan kan aadi kirtaa laakiin hadaa hada guriga oo hada hooyo Soomaali hooyo aanahay hadaan soo bixin inta soo kaco ayra hada qadadii oo adeeg cashadan doonaya ilmihiin quraac uma sameeyo dugsi uma dirin iskool uma dirin taas amal bay taas ay kale ka dhigantaa intaan laakiin marka aad eegto adduunku waa gobol oo xiriir ba ka dhaxeeya in Soomaaliya macaamilkeeda dibadda hagaajiso madaxweynuhu heshiiso iyo wada hadal uu la yeesho dhigiisa caalamka soo Soomaaliya heshiisa dunidan heshiis la qayb ka ma hadalkii madaxweynaha balaqadkiisi doorasho ka hor sax wala waa sida islaax waaye adduunka xiriir adduunka kala dhaxeeyso laakiin waxa waa sababta safar oo xiriir ah waxa dareemaysa saaqarka ku baxayo waqtiga maanta la joogo wixii adoonan CN adoo adduunkiina xiriir la sameeyay bal horta adiga isbisba diiridii ma dhisno hay'adihii dawladda dhan waa kala maqan yihiin banki amnigiisu waa وقتي من أبيك بعدينك أبو جاهين يسأل إن خذين إيمان بقولي هرت وضل طفت الغلعة فرق دولة زي مش هذا أو دولة منا جرا دولة منا هيا ترى برك برك أديك استش وأديك هوس قرتي هذا محبب أديهم كوحير لا توصل ما تسع برك دولة جرت أو دكتور أو أم ملة أو وحنا حس بدك أبو سجاي سد وحد ولا تيجي كرتي برك أسعد أديك أبتم تسع شير عالم كصاحر كتاع لما تيجي أنا بروينا إنه تيجي عالم كصاحر إن أدمي اللي هو شيء إنه مد شيء نفس القناة واحد صحة لكن بالهرس عادي استجاجي عداني وح وين مدحونا وح أرنا هين ورمدح وين إله صعب صو إله بري وح وكاوي دينا نول بوش وإله الرعي ببري كل حساب تم جرى هاي إذا أو شيء هيسا قبل بجاري بقولوا بجوا في شقة الله دري وإله كل حساب تم جرى إله أوعد نرفع حلا من دين شيء جنا على نور سينا وعي وح وسمينا وح صحة معهن الدنيا ذا وح وين عداني dowladaha caalamka dadka shacabka ah la xisaabtamaan Soomaaliya waxa way wax la xisaab ayadoo hadda qalabka loo wada dowladada u riyaaqay madaxweyne war waxa qalabka madaxweynaha waa laga celiya waana suma in laga celiya wax wanaagsan wax la xisaabtamay ma la dadkii waxa uu kala qulqulayn yahay qabiil iyo baqti iyo wax aan ayaga dal ugu jirin adduunka waxa way dowladaha dowladan uu sheegay waa shacab ina waxaan leedahay sax u dhimriyo qarashka dowladda ka baxay ha u dhimriyo awl meeshan xoolo fiican ma wax fiican ma oolin dalka ha u soo noqdo dalka waxa ka qabto adduun sax ka qaban karin waa mahadsan tahay aragtida kalaana gudbi doonaa facebook saaxiibada ku soo hadlay waxa kamida laab salax shan sano
ee la soo dhaafay adduunkii aan la culownay ayuu soo xaal marinayaa ayuu isoo qoray dabcan laaf saalax ayuu ku soo galaa facebook aragtidiisa ku mahadsan yahay waayahay mawliid cabdiraxmaan waa macna darro iyo qasaaro waayo lacag malaayiin ah ayaa ku baxaya marka mawacna madaxweynuhu waxay ahayd inuu dalka gudihiisa wax ka qabto ayuu leeyahay mawliid dhankiisa waayahay maryar ruun assalaamu calaykum safarada madaxweynaha waa sax aad bay u mahadsan tahay maryar ruun maxamed mukhtaar assalaamu calaykum shabeelle waa idin salaamay marka xigta madaxweynaha safarkiisa waxba ma soo kordhinayo waayahay maxamed bulshaawi assalaamu calaykum walaal safarada madaxweynaha waa mid aan wanaagsanayn sababtoo ah ummadda soomaaliyeed waa dhibban tahay marka waa inuu wax u qabto ummaddeenna lacagaha safarada ku baxayana waa in dalkeenna wax loogu qabtaa aad buu u mahadsan yahay waa saaxiibada qaar ka mid ah facebook-ga ee barnaamijka aragtida kale iyo daawadayaasha halo assalaamu calaykum waalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu afka cadaan ayaadan ku salaamaya aftaax macalin iyo filam aad baan kuu soo dhoweynayaa cabdifitaax badanaa badanaa halheeskaadii buu ahaa safarada madaxweynaha kii toddobaad ayuu maanta u baxay ma halheeskii baan adnaa marka cabdullahi aad aa u mahadsan tahay horta badanaa badanaa waay laakiin aniga aad baa usoo dhoweynayaa safarka madaxweynaha oo aada u batay waxaan rajaynayaa inuu qaato biladdii duulimaadka mataqaanaa maadaama uu hadda ka hor bilad kasoo qaatay jabuuti inuu haddana uu macnihi uu shirkadaha duulimaadka uu ka helo bilad inuu noqdo madaxweynaha ugu biladda badan aan rajaynayaa golo wasiire iyo dowladna looma baahna cabdullahi saanay noogu tarantaaba konton wasiir iyo mushaarkooda iyo lacagtooda lama haya cabdullahi saanay ku fiican tahay waayahay dhinaca kale markaan muhiimadda eegno madaxweynaha toddobada safar uu galay mid kastaa macno ayuu xambaarsan yahay kenya markaad eegto qaadkiiyaa la soo celiyo maanta diyaaraddii ugu horreysay waa ay soo degtay kadib laba sano ama saddex sano oo hakad uu ku jira khaadka tanzania codsigii soomaaliya ee bulshada bariga afrika uu geeyey jabuuti biladaa lagu guddoonsiiyey eritriya laftigeedii waxuu kasoo xog waramay dhalinyadii soomaaliyeed intaasoo dhan wanaagga safarada madaxweynaha ay xambaarsan yihiin masar maxaa ka filaysaa adiga cabdifitaax masar waxaa ka filaya iyadana mataqaan hub iyo dagaal inuu nooga imaado iyo ethoobiya aan isaga celinno waxyaaba badan rajeynaya cabdullah waa madaxweynaha waaran waa ku dhacsanaya aniga eeda oola dhacsanaya safaradiisa aad baa mahadsan tahay cabdifitaax oo finland jooga oo barnaamijkee la qaybgalayay balse markaan qaybaha dhexe hagaaga saaxiibayaal qaybaha dhexe ayaa la socotaan barnaamijka madasha shacabka dadweynaha telefoonada iyo aragtidooda ayaan ku noqon doonaa halo asalaamu calaykum waalaykum salaam waraxmatullahi tacaala wabarakaat walaalkayga cadaane waa ku salaam waa kaa qaaday barnaamijka hore u gaal qaybaha dambaa ku dhowaanaynaa maxay kula tahay adigu aragtida barnaamijka booqashada madaxweynaha iyo qaahira warniyo tan booqasho lama dhihi karniyo toddobo safar meelay u socoto ma naqaana xasanoo filada fadhiisa waa laga kari laayaa ma garad waayahay laakiin markaad eegto diblomaasiyadda
in xiriirka la wanaajiyo Soomaaliya macaamilkeeda ay dibadda ay ku qotoma fila Soomaaliya qoraalkeeda horta waa sax way fiicanta taas yaa xiriirka xumaaday oo la toosinayo Masar iyo Soomaali bad iyo xuduud iyo hadba ma lahane sidee xiriirkoodu xumaan karaa sidee loo toosi karaa war wadanka abaara ka jirta sidoo asaga afkiisa noogu sheegay uu dhahay dad baa tabaleysan dhibaateysan dib jiro magarate ninkii ilaa hadartan uu xalila ayaa safaradan calaasta fakin meeqa ku dhacayso uu baxay uu kusoo noqonaya waa la xisa qofka bini'aadir maskaxdi inuu kaad la waabkarate aad baa umaasa xasan sheekh mar waaye haye yuuna dhihin mar yuuna dhihin wadanka abaara ka jirto marna yuuna asaga duulitaan ee fadhiisa filadan joogna laga karweyn waaye haye aad baa umaasa tahay aragtida kale saaxiibada ugu dambeeya waxaan ka codsanaynaa in soo koobto qadadka ayaa aad loo soo buuxdhaafinayaa qoraalada Facebook oo aad u badan waa soo koobi doonaa halo asalaamu calaykum halo waye qadadkan ku noqon doonaa Facebook-ga asalaamu calaykum shabeel latif galab wanaagsan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan magacaygu waa Cumar Cabdullaahi oo jooga Muqdisho waan soo dhaweynayaa safarka madaxweynaha Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud qoraalka oo dheer inta ka koobi doonaa saaxiibada kale Masar Soomaaliya waxba uguma xirna Soomaaliya iyada heshiis ahayn sida baahladii iscunaye ayuu soo qoray dabcan aragtidiisa waayahay Arman Saak okay magacaas ayaan iloobay dabcan iyo saaxiibkaas aragtidiisa Ahmed Saak wuxuu leeyahay tiisa daryeelaha tukala ku darsada dalkeena aan hagaajino intaan xiriir caalami ah ku mashquuli lahayn waayahay saaxiibada kale waxaa ka mid ah Maxamed Daahir madaxweyne Xasanow waxaan ku leeyahay waan ku joognaa dad badan oo marti ku ah waadna ku waxaana tahay mas'uul ka waran xaalad waayahay aad u mahadsan yahay Cabdullaahi Haaji madaxweyne Xasan Sheekh 4 sano oo wax qabad la'aan ah intaa uu ku soo koobay aragtida iyo telefoonada asalaamu calaykum calaykum salaam cadaan waa ku salaam waahin do Sweden joogto aad baan ku soo dhaweynayaa barnaamijka qaybaha dambaan nasiib isku yeelanay dooda maxay kula tahay safarka madaxweynaha ee arrimaha Masar walaalo waxa way horta dunida waxa way nin gurigiisa gubanayo guri kale wuxuu hayaa iska yara walan way fahamsama waa la socotaa cadaan iyo Soomaali galbadin la galay oo dagaal ka dhacay oo dad badan lagu laaday meeshaas loogu faragubtay Xasan haduu yimid xataa kama hadlin waxa leeyahay heshiisii uu soo galay heshiisada uu soo galo ma noo sheegaa ma noo soo bandhigay mise keligiisan baa iska socdo dee annaga ma hayno heshiis uu soo galay uu leeyahay fila Soomaaliya afayankii waana uu soo bandhigay markaa deegto Eritrea heshiiskii lagu saxiixay Kenya 11 qodob uu ahaa fila Soomaaliya shir jaraa'id ee qabtay afayankii madaxweynaha arrimahaasi Cabdikariin Cali Kaaraa faahfaahiyay oo shabeelay warbaahinta la hadlay dabcan walaalada fila Soomaaliya walaal waxaan sheegtay bal ya fila Soomaaliya way ka warbixisay dabcan heshiisada madaxweynaha wuxuu ka bixiyay waa wada jeednay walaalkay ma ifaantay hadii uu la iska hadlayay de waa gooni maqsoontay boo waa gartay may fan Soomaaliya dhana wada fiirsanaysan u dhahay bala wax idin shaqto marka maxaa laga safraysaa marka la waydiiyo buu xanaaqay hayeen xanaaqay oo asaga dambe meel ka caraysan oo meel ka gubanay waxbuu ka jawaabay hada waa bixi kara qofkan xor u gaay meeshu rabo aadi kara laakiin ma aha in lagu afgabaadsado Soomaaliya siis dunida leh si Soomaaliya gubanayso galbeed Soomaali galbeed oo gubanayso xamar Soomaali dhexdeeda gubanayso runta ma la sheegaa mise beena la sheegaa haye halka muxuu ku jiraa marka hindaadiga tala ma xasuu jeedi lahayd gudaha Soomaaliya aniga waxaan soo jeedinayaa iska yar waxa way wixii gubanay ha gubto aan wada fiirsanan leeyahay shaqada oo hay aad baa umaasan tahay hinda oo Sweden barnaamijka uga taxan oo saaxiibada kamid ah qaybaha kale iyo dooda asalaamu calaykum wa alaykum assalaam wa rahmatullah waa ku soo weynayaa qaybaha dambeena joognaa magacaaga iyo meesha ka soo hadlayso dood barnaamijka walaal waa sidii oo qadka ka go'ay waa daay ilban haye dood ma la socotaa saaxib saaxib waa sidii aan waa marka waxaan leeyahay anigu waxaan aaminsanahay safarada filayeen oo macna dhaqa oo waxba aan sheeko dhidan ma garad haye waa safar aan ka turjumay in dalka iyo dadka umada Soomaaliyeed
حسن أصدق أي أقرب كذا عندي كلام مقرب معاكو باقي لهذا الدون الدون كانوا دولة فرنسا دوا مركب وحنا ملاينا يا أفرطان سنة إنه كل ما يشان دونه بقولي لحد المصدر يشد لحد الدولات بإنه قصو قرابة دونه أنا متعاد فان أنا واقع إنه قرابة كذا يشان مثلاً ولا واي هاي واه ما حسنت هاي وكو ما دعيني يا وحنو قد بكرا قفك كله قنانت كي برامج كان نسوق قارني شبل تي في راديا هاي عن غلاس عطان براه برشادة فيسبوك يوتيوب سيدوك له سودو واد دبانتين هالو السلام عليكم وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته عبد الله عداني أبيجي فرصة ملا صاحب هذا الشباب اللي أسر أنت لما أنت كقاب قاعد دتي لما هو حال لي هاي قلبه ناكس وناكسنا هو عن عبد القادر ما قاعد ماستر أنا أدي يا عبد القادر واي أنا دقمدة هالواي كوسو كان صاحب برنامج كان كده جيستو أنا رونا أنتي عدانيو وحدي كنا رونا أنتي سفر هذا مدحوينها أنا قد الحيس بان وارقنا عدانا هي أمد الصومالي ذو مقدشة كورس كوسو كان أنا رونا أنتي مدحوينه قد الحيس بو كجرا وحنا ليا فرصة عن دب بيني شو سمر الدونين أيوة معنا كجرا دون كبر رواينو سكسوس ورماهن مع وحقبض معن نفهم واي هاي سوتو محيط هاي إن وجدد في الصومالية كهل لها جاديد تحرير كعالمي جاي الصومالية أيوة كوكو توما الصومالية أرتا إن مصر هي الصومالية تحرير جوني وكده هي مجران لكن إن مصر معنا إن الصومالية هوب يوكين جرتي أي كي بسجرتي سكول ليدو إن أرتا هوب كي سكول لي جرتي يا أو معنا من حوينه سوف صح يا حوالي جيس بورسيدي سونا كسر قابنا يا إن ما هن ما ما دن أبد الصومالية أرتا أمو آدم marka waxaan dhilay madaxweynuhu hantida Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed oo maareeyay mas'uuliyadda uu yahay hantida uu qarashka uu ku bixinayo diyaaradda maalin markuu yimaado maalin uu joogo maalin dambe uu duulaayo horta inuu umada u dhowro mas'uuliyadda mid tahay marka waxaan dhilay marka madaxweyne umada horta inay ku sheegsheegto safarkaaga ay sheegsheegto oo ay sa taageero kale taadeen ma isilaan isleeyaa laakiin inta sheegsheega aad ka rabtaan umaleynaya adduunka aad la kulmayso marka waxaan dhilay madaxweyne umadu dalka aad baa u mahadsantahay gunaanadkan soo gaaray Facebook laba iyo hal aragtida dadweynaha dabcan barnaamijka maxamed faarax afshir xasan sheekh waxa ka muuqda degdeg safaradiisa kuma dhisna cilmi ama diblomaasiyad waa cadiifad iyo laablakac ayuu soo qoray aragtidiisa cadar ciise asalaamu calaykum cadaani madaxweynaha qabyadii ayuu dhameystiray bay leedahay cadar cabduqaadir aad dhinaca facebook cabdirisaaq geystir ayaa ugu dambeeyay facebook dabcan waa cabdirisaaq axmed jaamac oo jooga magaalada cagaaran ee gobolka mudug waxaan leeyahay madaxweynuhu sax ma aha inuu dalka oo abaaro iyo amni darro ka jiro uusan soo magacaabin wasiiradii inuu iska baashaalo dabcan waayo wasiirada waxa soo magacaabaya ra'iisul wasaaraha qofka raacsan doona asalaamu calaykum magacaygu waa salaad axmed walaal hadii aan ka hadlo safarada madaxweynaha waa muhiim waayo dalka ma aha isku faham dadka isku faham ma aha madaxweynaha wuxuu ku jiraa howlo shaqo oo dalka muhiim u ah qofka ugu dambeeya xagga facebook dabcan telefoonka dadweynaha halo asalaamu calaykum gabagabada barnaamijka iyo qofka ugu dambeeya maanta halo asalaamu calaykum telefoonka igala soo walaal magacaaga meesha ka soo hadlaysa barnaamijka walaal magacaaga cali faarax cali waaye waxaan ka soo hadlayaa galbeed gurcaal gurcaal sidee lagu yahay marka hore caliyo aad iyo aad waa lagu wanaagsan walaal hay'ado ii soo koobaya safarka madaxweynaha ka waran maxay kula tahay adigu والله عدانيو سفركم من حوالينه بس قال تهلا يا وحن تهلا يا هدر جماعة يوريش من غيره كامل يدرو دول إنه أنا وحلاك فيا قانين دول الناس اللي وحلاك فيا قانين عرفت ذا ذكاء المرك عرفت ذا ذي كده عم برا مسك عليهم وسيق له يا دل كان فرماشو وكان اللي يي فرماشو بعد بيجوا صحيا من حوالينه إنه سفر أو إيه هجات شيء حرير كده بدا oo Soomaalihii shiis iyo dunida heshiis la ah oo yiri dunida heshiis la ah oo hadda madaxweynuhu ka qayb yahay ma fahantay waa gartay laakiin wasiiradii iyo dawladdii wali lama dhisin hay'adaha dawladda dhinaca ka waran gudihii ayaa wali tafaraar u ka jira caliyo maasha Allah wax tafaraar u qabala lama jiraan
hay'adaha dawladdu waa shaqeynayaan gargaarkii baa shaqeynaya maaliyaddii baa shaqeynaysa amnigii baa shaqeynaya ra-iisul wasaaraha inuu golaha wasiirada soo dhisaa laga sugayaa xata sheekh maxamuud waa boqorka dalkan u hari doona insha allah waxaa siyaasad degan iyo xasilooni iyo dal degan iyo siyaasad adduunka oo caalamkii oo dhan ku farxay madaxweynahan siduu u degan yahay aad baa umahadsantaha cali aad baa umahadsantahay gurucel galgaduud gel madow ay iga soo wacay barnaamijka isagaa ugu dambeeyey waa bahdii madasha shacabka oo idin leh amaana allah